wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cabdixayir maarey, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee la tacaalida iyo kahortagga cudurka coronavirus iyo mas-uuliin ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa haweenka soomaaliyeed oo isoo wakiisheen guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka kala wareegay in ka badan 800 oo ah maaska afka lagu xirto, kuwaas oo looga hortago cudurka coronavirus, munaasabad kooban oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee xamar. Waxaan sida caadada ahayd maalin kasta gobolka ku wareejinaa annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ah 8,500 oo la geynaayo 17 degmo oo degmo kasta 5 la geynaayo 500 la geynaayo. Wasiir, guddoomiyaal, waa ujeedin waa alaab aad u quality fiican. Alxamdulillaah, waxaan gaarnay heer warshadaheena ay noo diyaariyaan. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Cabdi Jakeeti, ayaa ugu mahadcelisay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka dadaalka ay ka wadaan sidii loo xakameyn lahaa cudurkan dalka ku sii fidaya ee COVID-19. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiin waa idiin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, mudan wasiir, aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan idinkala wareegno 8,500 maas loogu talagalay 17 degmo ee gobolka Banaadir. Phase 2 waaye shaydaraadna intaasi in ka badan ayaa idinkala wareegnay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee la tacaalida iyo kahortagga cudurka corona, ayaa sheegay in qalabkan uu muhiim yahay sida loo xakameyn lahaa cudurkan corona oo saameyn ku yeesha caalamka. Maaskisku waxyaalaha looga hortago xanuunkan waa xabadda ugu muhiimsan weeye, oo dadka aad la macaamilayso ka xafidaya in xanuunku uu gaadho ama adiga ku soo gaadho. Sidoo kalena gobolka iyo dowladdu waxay wadaan inay dadka wacyigelin kale oo badan baa loo samaynayaa. Marka midan ee guddoomiye, waxaa maragtay annaka iyo gabdhaha runtii maaskiska noo keenay baa sharaf noo ah inaanu kugu wareejino 8,500 oo xabo oo maaskisa oo loogu talagalay 17 degmo inay la geeyo insha allahu tacaala. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.